waa markuu weyn yahay dee dibi ma markuu weynaado markuu yar yahay maxaa la Soomaali fiiri maba taqaantiinba wallaahi inaadan aqaan fiir in anin iga qatarsanayo ogaada kaalina qaalin Nirib waaye. na nirig niribku waa geela dee Geelmiya. hal iyo nirig geelka cunugiisa maxaa la dhahaa naagta ya geelka cunugiisa naagta Asalaamu calaykum kusoo dhawaada muuqaal cusub fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe saar sifa mar walba oo la socoto fiidiyoyaashiida mise muuqaaladan aan mar walba soo duubo sida dhammaantiin u ogtihiin Darisla Cabdi iyo Samiixa Khaliil ayaa muuqaal su'aalo isweydiinayeen markii horeeto dadkii muuqaalka daawanayay su'aalaha waxay iska ahaayeen su'aalo caadi ah oona ka khusaynin misana ka hadlaynin noloshooda dhabta ah hadda waan ogsoonahay labadoodii markii horeeto jacaylka way qarin jireen waxay ka dhigi jireen wax oo xiriir isla soconin oo dad saaxiib iyo asxaab leh balse magaalada dhan ayaa ku jirta labadooda in ay mar dhow isguursan rabaan ee xataa diyaarsadeen alaabtii maacuuntii markii horeeto lama aaminsaneyn jacaylkooda inuu iyo xiriirkooda inuu dhab yahay laakiin waxaa la xaqiijisaday markii Darisla Cabdi uu imaaday dalka Kenya waxyaalaha dadka inay ogaadaan ee xaqiijiyaan in labadan qof ay si dhab ah iskula socdaan wuxuu ahaa inta u badan Darisla Cabdi markuu safrayo waxaa laga yaabaa meel inuu joogo maalimo kooban 2 usbuuc 1 usbuuc mise xitaa 5 beri laakiin Nairobi si uu imaaday muu ka bixin maxay ku tusinaysaa waxaas saa ugu adkeeyey oo saa ugu xirxiray Darisla Cabdi inuu Nairobi ku dhago maxaa waaye dad badan ayaa arkeen oo xitaa ayaga isla hadleen oo u dhow in guurkooda uu soo dhawaaday keenayso in Darisla Cabdi uu bixin hadda waxaa la arkayay muuqaalo ay isla dameynayeen Dubai ay joogeen iyo fiidiyo isku duwayeen iyo baashaalayeen u ekaayeen dad xiriir ka dhexeeyo Samiixa Khaliil dhimashada hooyadeed Allah u naxariisto kadib labadooda saaid ayay iskugu soo dhawaadeen markii horena Darisla Cabdi muu ahayn qof bulshad ah waxaad ka dareemaysaa qofka markuu xiriir yeesho inta u badan wuxuu qaataa dhaqanka qofka kaleeto wuxuu u dhaqmaa 50% qofka uu jecel yahay sida uu dhaqmo hadda sidaan ku ogeyn Darisla Cabdi wuxuu ahaa qof oo mar badan dadka ku dhex dhicin qof weligiis uu gooni ah kaliya socod ah hadda maalimahan dambe waxaad arkaysaa soo qoslaya dadka soo dhexgalaya waxaas waxaan ku yaqaanay Samiixa Khaliil qof waaxid bulshad ah hadda waxaa ka dareemaysaa labadooda inay isbedeleen ayadana waxay ka qaatay dabeecad dadka badan lagu dhex darsameynin asagana wuxuu ka qaatay dabeecad dadka la dhex galo oo lala hadlo oo lala qoslo waxyaalaha kale aad ku garanayso waxaa waaye in labadan qof ay xiriir ku dhexeeyaan mar walba waxay jecel yihiin inay isla joogaan mar walba waxay jecel yihiin inay muuqaalo isla sameeyaan mar walba waxay jecel yihiin inay isla shaqaystaan waa la yaab waxyaalo kale wax ku arkay difaac hadda waan ogsoonahay marar badan Samiixa Khaliil gabdha ayaa jira iska daba ordaan ayada oo mar walba afka u soo taagaan markii horeeto ayada u jawaabi jirtay Samiina u jawaabi jirin hadda waxaa arkaysaa Darisla Cabdi oo mar walba u soo jawaabayo dadkii ayada afka la soo gala yacni wuxuu ku tusinayaa in aad xaqiijisato labadan qof in uu jacayl ka dhexeeyo oo xitaa guurka la sheegay laga yaabo inay run tahay guurka dhinaca u dhigno aan ka hadalno xiriirkooda markii hore waan soo sheegay first Darisla Cabdi waxaa lagu yaqaanaa qof ku noqonaya magaaladiisii maalmo kadib hadduu safar soo galo
Mida kale tan dabeecadihiisu isbedeleen. Qof wuxuu noqday bulshad ah. Hadda labadaas waan ka hadalnay. Mida saddexaad aan tagno. Waxaa arkaysaa hadiyad mar walba uu gift uu siinayo. Mar walba uu ka farxinayo. Mar walba garab istaagayo. Mar walba jeclaanayo wax walba uu awoodo inuu siiyo. Waa aragtay muuqaalo mar uu siinayo lacag, mar waxaa aragtay inuu siinayo laptop qaali ah uu soo gaday. Maxay ku tusinaysaa qofkan inuu qofkan meel sare la joogo. Mida kaleeto labadooda markii isla joogaan waxaad dareemaysaa farxad. Waxaad dareemaysaa laga yaabo markii hore Idris Cabdi markuu wadanka Kenya imaanayay maxay ahayd saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo isku soo dhawaasho inaad isbaratiin wax saas camal ah. Laakiinse hadda waxay noqotay in oo markii isla joogi iyo saaxiibtinimadii iyo walaalnimadii ayaa isku bedeshay jacayl. Jacaylka inta u badan dadka daawanayo. Jacaylka inta u badan dadka markii inta badan isla wada joogaan ee waqti isla qaataan saaid ayay isku soo dhawaadaan. Hadda waan ogsoonahay Marriage Beauty sida qurux ku dhiigle. Markii hore jacayl ayaa ka dhaxeeyay. Hadda markay baxeen ay kala fogaadeen way isbedeleen. Saaid iyo aad ayay isku bedeleen. Waxyaalo badan ayaad ka arkaysaa. Sidii hore ma aha. Maxay ku tusinaysaa qofka haddaa kala fogaatiin in xiisadii la isku xiisayo waxyaalihii badnaa uu kala dhamaanayo uu kala fogaanayo. Hadda fiiri qurux ku dhiigle ma aha. Wuxuu ahaa Idris Cabdi iyo Samiix Khaliil way kala hari lahaayeen. Xitaa Dubai ayay isku raaceen oo hadda safar ayay jiraan oo muuqaalo badan ay soo duwayaan surprise ah. Laga yaabaa in ay u soo shopping gareysanayaan guurkooda. Laga yaabaa inay ka tahay sagootis oo sagooti Idris Cabdi. Waxyaalo badan ayaa laga yaabaa in laga wado. Hadda yaanan aqaanin oona fahamsaneyn mise garanaynin mise rumaysanaynin labada qof in uu wax ka dhaxeeyo. Sida walba u qariyaan, si walba u xirxiraan. Maanta bulshada way garanayaan oo way fahmeen labadan qof inuu ka dambeeyo xiriir weyn. Hadda muuqaaladan Dubai waxay tahay Idris Cabdi oo la sagootinayo mise shopping koodii arooska ayay sameysanayaan.